safiirka iyo wafdiga ila socday madaxda jaaliyadda culimaadiinka dumarka ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhida meel walbo tagtidba dhallinyaraha ugu badan kulligiinba waxaan marka hore cid walbo joogta idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horeysa waa mahadsantihiin soo dhoweynta diiran safiir adiga iyo jaaliyaddaaduba marka labaad waxaan salaan idinka sidaa oon rabaa inaan diinta iska bixiyo madaxweynihiina madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo marka labaad anigoo magaciinna iyo kan madaxweynaha ku hadlaayaba waxaan u mahad celinayaa madaxda dalka qatar iyo shacabkaba oo runtii si diiran noo soo dhoweeyey laga bilaabo amiirka ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada oo runtii markaad halkan timaado aad dareemaysid inay tahay tusaale cusub oo ah dowladnimadeenna inay soo noqonayso waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo waxaan aad ugu faraxsanahay markaad aragtid madaxda waddankan markay ka hadlaan Soomaalida waxay uga hadlaan si sharaf leh taas waxaa keentay isku duubnida iyo madaxda aad halkan haysataan oo aan ahayn safaarad ama dowlad Soomaaliyeed keliya laakiin aan aaminsanahay inay tahay odayaashiina dhaqanka culimaadiinkiina dhallinyarada oo ka shaqeeyey in si midnimo ay ku dheehan tahay aad u ahaataan jaaliyad waxaad xambaarsantihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed waa idinkaga mahad celinaya Allah idin barakeeyo waxaan rabaa inaan idinkala hadlo xaguu marayaa dalkeenni fursad noocee ah ayuu dalku leeyahay maxaana uga aadan qof walboo Soomaaliyeed intaanan u gelintaa waxaad ogtihiin halkan markaan nimid maalin dhoweed aniga iyo wasiiradu inkastoo booqashadii aan ku nimid aanay weli dhammaan inaan kala saxeexannay heshiisyo waaweyn kan ugu horeeya wuxuu ahaa dhaqangelinta heshiisyadii aan hore ula galnay waxaana nala kugu bishaareeyey in jidadkii ay maalgashiga ku samaynaysay dowladda Qatar oo aan deyn nagu ahayn ay ka dhisi doonto xamar iyo jowhar iyo xamar iyo afgooye in la bilaabi doono bisanadkan intaanu dhammaan la dhagax dhigi doono bilowguna sanadka soo socda bilowgiisa uu ahaan doono waa mashaariic jideed kii ugu weynaa oo ay dalkan dibaddiisa ka fuliyaan waxaa kaloo ay nagu wargeliyeen sidoo kale in mashaariicdii dhismayaashii ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda qorsheynta ama xarunta xisbiga iyaguna ay bixiyeen qandaraaskii iyaduna ay bilaabi doonaan qaarna ayba bilowdeen macnaheedu waxay tahay waa ay ka soo baxeen ballantii ay nagula ballameen waana ku mahadsan yihiin anigoo magaciinna ku hadlaayana waxaan rabaa mahaddaas inaad nala qaadaan markaad aragtaan madaxda iyo shacabka qadariyiinta magaalada dalka jooga halkan waxaan kala saxeexannay markii heshiisyo cusub oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha sida laysugu xiri lahaa bangiyada dhaqaalaha labada waddan siday isu kaalmaysan lahaayeen ganacsatadu siday isugu imaan lahayd maalgashi ay sameeyaan lagu sameeyo dalka Soomaaliya iskaashiga gaadiidka badda cirka dekedaha iyo iskaashiga amniga waa heshiisyo waaweyn kulligood oo wax ku ool ah oo lala galo keliya dowlad la aaminsan yahay inay mustaqbalka faa'iido keeni karto
inaad dawlad la gashid heshiis caalami ah ee ku qotoma kobcinta dhaqaalaha isu socodka dadka iyo badeecada laba waddan, gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, iyo inaad kala heshiisid inaad ka wada shaqaysaan amni waara iyo sidii la isu kaashan lahay, ma aha sanad iyo labo laakiin kontonka ama boqolka sano soo socota. Macnaheedu waxay tahay fahan cusub oo dalkani uu xambaarsan yahay, oo ku aadan inay fahmeen inaanay Soomaaliya u arkin sida ay ahaan jirtay ama sida ay hadda tahay, laakiin inay u fahmeen Soomaaliya sida ay noqon karto mustaqbalka. Waa sida ay ku salaysan tahay aragtida madaxweyneheenna, waa sida ay ku salaysan tahay aragtidayda iyo aragtida xukuumadda. Waa hadafka aan ka leenahay dowladnimada mustaqbalka, kaasoo ah inaan fahamnay inaan leenahay badda ugu dheer Afrika teeda labaad, inaan nahay dalka isku xira badda cas iyo Indian Ocean-ka, in biyaha baddeenna hoostooda ku jira oo la cabo keliya haddii la soo saaro ay ku filan yihiin in ka badan 1,000 sano Afrika dhan. In khayraadka shidaale baddeenna hoosteeda ku jira ay la'eg yihiin kuwa dalalka dunida maanta hogaamiya. In dhul beeraadka la tabcado oo tabcan karo oo dalkeenna ku yaal uu quudin karo ugu yaraan qaaradda Afrika nuskeed. In dahabka dhagxaanta dalkeenna yaalla ay yihiin kii dunidu u soo ordulayd. In keliya juquraafi ahaan dalkeennu meesha uu ku yaallo iyada lafteedu ay tahay dhaqaale socda. In baddeenna keliya 700 bilyan oo dollar jid ay marta ay tahay, hawadeenna nasaf loogu jiro. Waa nimco ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido aanay ku fadhi karin haddii aanay wax ka bedelin dhaqankii dowladnimadeeda ku salaysnaa ku dhowaad 70 sano la soo dhaafay. Haddii aad aragtid marka dowlad rabta inay Soomaaliya ula dhaqanto sidii hore si ka duwan, la gasho heshiis ku salaysan 100 sano, u aragta dadkeeda si ka duwan dunida inteeda kale, waa dowlad annaga naga aragti dheer, nooga aqoon badatay waxa annagu aan haysanno. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabaa inaan jaaliyadda reer Qatar u sheego, way muhiim tahay in shaqada waddankeennu aanay ku salaysneen sanad iyo labo, inaanay ku salaysnaan karin dan qabiil ama dan gaara, inaanay ku salaysnaan karin gobol iyo aragti kooban, laakiin inay ku salaysan tahay haddii aan isdaba qaban weyno, haddii sida aan ku jirno si ka duwan aan u dhaqmo weyno, waxaan niyadda ka jabinaynaa gabadhii halkan soo istaagtay ee waddankan ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed Ilaahay khayr ha siiyay ay jacayl waddaniyad ku soo barbaariyeen, iyadu weli ay taagan tahay. Mas-uuliyadda ay nagu leedahay ayaan ka gaabinaynaa, niyaddana waxaan ka jabinaynaa. Sidaas daraaddeed waa inaan ballan ka qaadna kumanaanka iyadoo kale ah inaanay ku noolaan mustaqbal xumo. Dalkiinnii xagguu maraayaa? Annagu dalka waxaan ugu nimid iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dadaaleen, meelna ay soo gaarsiiyeen, laakiin meesha la soo gaarsiiyey aanay ahayn meel uu dunida la jaanqaadi karo. Dhaqankii aan ugu nimid aanu ahayn dhaqan lagu aamini karo. Hiigsiga aan ugu nimid
aanu ahayn mid ilaalin kara khayraadkii hadda aan idiin sheegay. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha iyo anigu markii aad noo igmateen inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed oo aan aqbalnay inaan noqonno shaqaalihiinna idinka idiin shaqeeya, oo aan aqbalnay mas-uuliyaddeenna ugu horreysa inay tahay inaan xoolihiinna dhaqaalayno ama ilaalinno ama annagu aanan qiyaamayn, waxaan samaynay wax la yidhaahdo waa maxay waxa ugu horreeya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku waajiba. Waxaan garanay inay tahay marka hore, inta annagu aanan dalka wax u qaban, inaanan dalka dhibaatay. Macnaheedu waxay tahay anigii madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaannahay musuqmaasuqa, ka madax bannaannahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaannahay in shisheeyenna iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraya. Tan labaad oo aan aniga madaxweynuhu ku ballannayna waxay ahayd, sidee baa loo beddelaa fikirkii ahaa isma gasho in la wada shaqayn karo haddii madax Soomaaliyeed la yahay? Waxaa inoo soo baxday qeexitaanka ah, maadaama rabitaankeenna labadeennuba uu ku salaysnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga bixi lahayd, inay noo sahlanaan doonto haddii Ilaahay uu na garab galay iyo ummadda Soomaaliyeed inaan wada shaqayno. Waa taariikh cusub marka in weli qof Soomaaliyeed aanu ballan ka maqlin 21 bilood aan wada joognay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayr raa wada shaqayn waayo. Intaasi waa inta ugu yar oo aada waajib noogu leedihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sii wadi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Danta dalka ayaa ka muhiimsan danta shaqsiga. Waa maxay hadafyada aan ka leenahay marka dalka Soomaaliyeed? Inta aanan wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay kala hadlin, iyagana waajibaad ka saaran. Waxaan ka leenahay hadafyada soo socda: kow, waxa khayraada oo aan idiin sheegay dal kale, haddana waxaan nahay dalka dunida ugu yar marka la fiiriyo miisaaniyaddeeda deenna sanadlaha ah. Dalkaas ku dhowaad 15 milyan oo qof ay joogto, oo xeebtaas leh, oo kalluunkaas leh, oo dhulbeereedkaas leh, oo ganacsigaas dunida ku faafay leh, oo qaarada isku xira, miisaaniyaddii sanadkani aan dhammaan waxay ahayd 274 milyan. Kan ugu dhegan oo Kenya waa $30 billion oo dollar. Kan dhinaca kale nooga dhegan oo Ethiopia ah waa $26 billion oo dollar. Marka aragtideenna siyaasadeed waxay ku salaysan tahay xaqiiq dhab ah oo ah, sidee baan dunida ula tartami karnaa haddii dhaqaalaheennu sidaa yahay? Maxaan yeelnaa marka? Waxaan bilownay marka dhaqanka duwankii hore: kow, in la shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha; laba, in la isku xiro ganacsatada iyo dowladda; saddex, inaan la aqbalin musuqmaasuq; inaan la aqbalin siyaasi inuu ku takri faro xoolaha ummadda Soomaaliyeed; inaan sida arday iskuul dhiganaysa uga shaqeyno inaan ka soo baxno shuruudaha ay dunidu nagu xirtay si deynta mustaqbalka nolo kaga cafiyo dhaqaalaha dunida ay ku wada shaqaysatan aan leenahay, bangiyadeenna iyo bangiyada dunida ugu xiran yihiin; in dib loo dhiso hay-adaha dhaqaalaha ama bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda; in la kobciyo
هيئته وحصو صارك إن شغل الله أبوره إن قفل بو دولد أشغل إيسا مشار لسيو سيس الحساب تنك إيس آمن كالكا سوغة بلاود كوي اللي باطن بلود كدب وحان إذن شيغا يا بشان ديسمبر وعيتري هيئت دقل عكتا دونك وحيسو قارتي صوماليا إن الله صحيح أنه مي لبدا كون يساقالي طبنك هشيس كوكو دنبيي ودين تلوغ عفلها وحط دليل كاه إنه الدنيا دي باللاوضي إنه الدولة دي دقالة توصة سيسو وعربا إن الله سكولة حسابتمو محالة قبطي مرمنا الدولة نمدو إنه إحاطة سيدان هروشة كراسي بدليس مرمنا الدولة نمدو إنه إحاطة داد صوماليات ورادين إيه كرسي سيدان يقوم منافعادان دولة نمدو إنه إحاطة مدح درينسان درين كي قبرد هل كان سويس تاكتا إيه قبط أقول إن ليس له حساب طبعا أنا أقبل إن لهلوش إن لقاته أنا أقبل إن ينقف أجنبي وكوير يدنت صوماليات وحيات كرده الهيد مركو أسوه بوشاو ماذا نماذا واقف ماذا أو آمن سن فرصة دعات كل كلنتي قفك أجنبي أو دلك لما دحكا وحايتها إن يدتك صوماليات كوئيق مدين إن يدتك كلنتي معنى هذا وحايتها كلية waxaad gudbi kartaa fariinta ugu wanaagsan ay umada Soomaaliyeed ku soo dhiibteen madaxnimadu waxay tahay inaad aqbashay inaad milkiila ahayn oo mas'uuliyad ay ku saaran tahay inay tahay inaad dad u adeegto oo markii aad aqbashay inaad madax noqotid waxaad aqbashay inaad adeega noqotid mashruucan loo maleeyay marka qofku inuu madax noqdo inuu shacabka iska weynaysiyo وين لو قرتا دتك هلكن فديا وخصب إلى نسور دوانة وندقيسن كنا حنا درين كودا هدي أنا كنا حينا أننا كنا وحكي خلدين ياي وين نجيسو قبحنا سيدا مركا مشاريع ذو وين ربنا نفرنا مذوارمين دقالها سيد دقالها لو كبعية مركة وحاضو بهن تهي الدنودين يكوت بهن كوت ماذا سيد الدنود كوت ماذا مركة وإن أدلها هاي نظام سياسة ذاد واللجوس أردكر توب طلبات أتن دقالها سوي حكتون كشقينا وتوب ليرادو هذا توب سياسة دلودي هاي تاس مركة وأركتك ترجمة إسا بقول كسنة وصوص عطها دي إلى هاي راد معنى يدو عايتاي شغو الباء وخراء النبناطي إلا دميسترو أساس كيدا إلا جاح وما حي معنى يدو معنى يدو عايتاي وإلا هلا وحي أمد الصومالية اسكوهين لها نظام كي اسكوهين لها نظام كاسي وام حي دستور دمايستيران او دد كود او قوليهين سياسة دمايستيران او كترجمة إيسا كبدا أسهل كنتمد مركي ربطيني مستقبل كمدح نغطو حس بيكي سياسة دي قيلي لهيه دم فران لهي شرع الدور الشوين او يو إيمان لهيه اي غيب كان نغن لهيه نظام دور الشو او كسا ليسان إن دادك الصوماليات أي عدة أي دورنا ينكو دورتان أقونتو دولد لغو مدري سكرو قبيل كيتا مركا عربتو إنا الدنيا دي اللتر تنتيد دنيا دونا أي بلاوضة إنا أقون إسو دوفيسو أقون كالعيب ستو أنا قونا أنتاقن نهاي قرنيك كوي لباتناد لكن ولي أنو دقمينو سيد قرنيك سغالي طبناد waxay tahay marka inaan sameeyno shuruuc dhameystiran ama hada dastuur ama hada doorasho ama hada asxaab ama hada sharci cadaalad dalko dhan ku soo dabaala waxaan idin sheegayaa ugu yaraan 160 ama 70 shaqada soo dhan waa soo dhameystiran waxay u baahan tahay kaliya inaan Soomaali soo hordhigno ay keeshiiso dastuurka
أفرتيس شنتيس عتبة وجوريس ولا دمي أفرت كو حكتنا وحي مرة يسامل في عن شنت وجود دم بيسنا وحاول نمنكليه إن يسوم على ذكي شيئا معنى ذو عيتاي وإن أنا كبقين سؤالها وين وضد كذا اللي يرضى ورد ما يسترى يا مستقبلك إن يدريمان فرصة دولة نمو أرين جسد حاد وانكشف إنه وحل هذا أديجية بالشدة دولة وحيسيد هذا بالدولة كطاي إن الشعب كذا يكسيس إن إسقولة لا ضاي إن إسبيتال لا ضاي إن الجدد دستو إن البندو إن دستو إن الشقة عبورتو إن الجدد كذا أجر مكرتو إن واحد برش سين كرتو إن الدنيا الباب به هذا أفر كرتو دولة مرك حل إسقول أونلاين أما حل إسبيتال أو يدو يجيب كذا كم حس أنا الحين سيدا كلية وتكفها مكرتة إن النبات قبته حي تايمر كا شعب كصوماليات من آمن عيان مستقبل كفوق هداني كهل الدولة دا أديك جاي كليهين دولة دي إنه حي بلاودن إسكولة دا اللي وريكت إسبيتالة دا اللي وريكت جدت كينا يدستو دولة دي إنه حي بلاودن مشروع اللي يرادو إسحلقان ودافري مدحوينه انه لو بلاباي ان متحفكي مكتبدي تياترك قرنكا تالوينكي اما حاوتاكو اما دغختور اما سيد محمد كل جود لو بلاباي هدا اما بلا بلابي دونو ان سنه كي بركانو 2 سنه سو سوت هدي لا يراد لو دمهسترو حوق اي خوله سومالي شغالها وزارتها مال والباء اسبوع والباء وزارتها جدول ليهن مت كمده ايا وشغتك تا سيس حلقان او سو دسان سنه كسو سعد بلاوغيسا وحادو ايمان دونتان هدي الى يرادو دسميال بل دماده او تياتر كو هوراي او مكتبته اي كخغتو او متحف قرن كو كخغو معناه هذا واحد تاعي الدولة دي وإني أديك بحسا أديك زي أبو حسوا وإني نقاله هيسا نقاله زي أبو حشو وإني نصوب حتى صومرنا شروطها كان دين شيء جاي أنت شروطها أنصور لما يسترينه الدولة دي كي يلا نيسو ميزانية دبا وإني نسحل قام كوس الشقينا واي مال مفردين كرم أرينك أفراد وأرينك اللي يرهدو وحكي قبش هذا أمني قدلك سي أمني قدلك اللوغة قبط مركة واح وحوبا هاي إن لفهمو وحانو نمد أناك وحانو نمد عيدا عن لوغين ترديس انت يتاي وطليو كمرخاتي هاي عن لوغين ماشي كالجوغان عن مشار بدن كوت قادر وعن بلاونين عن ترينو تيينو مشار سينو حالكن ايشي سيدا ان قلناي وحا كميدا سيدا ان خروين او غديس لهين او قلابين لهين سي دولت الصوماليات سنادها سو سوده اي او لهدahay ciidan tirsan tayaysan tilmaaman oo toosan oo taliyooda ka amar qaata sababtoo ah dawladda Soomaaliyeed ayaa siin doonta mushaarkooda hadii la yiraahdo إن ده سبحان الله وحلي رادو سياسة أرمد بديد أو قطدر ويا با أقول بدن والله كلناي وحاي تهاي ما حسيت أن أنالنا يسيت دل كأن أنا ندمني لكن وحاي أقول بدن والله كلناي أن ولي كنت قال ما إنه إلا بدله وحاي تهاي سيد أنا بدل لهين وحنا لك آمن زين waxa kala laba ah waxa dadka Soomaaliyeed iska aaminsiin iyo waxa ay dunidu naga aaminsanta madama uu nagu dhacay qaran jab waxa ay keentay qalbi jab
qalbi jabkaasina waxa uu keenay qaawanaan qarannimo. Qaawanaantaasi waxay banaanka soo dhigtay caabaheen. Sababtaadu maqlayso waxaa isdagaalsan aan heshiisayn culummada ama dhallinyarada ama ganacsatada ama haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ah. Sababtu waxa ay tahay intaasoo dhan oo la isu geeyey ceebteeda waxaa asturta hal wax keliya, inay jirto dowlad xoog leh, quwad leh, laakiin aan qabyaalad ku salaysnayn, iyo qof raadinaya inuu isagu qawlaysto, laakiin dowlad qarannimo xambaarsan oo ilaalinaysa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeed meesha laga raadinayo marka ugu horeysa marka waxay tahay soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dariiqa ugu sahlan ee lagu soo celin karo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay in la helo dowlad u adeegta iyaga. Ama jidadka la dhisaayo, ama isbitaalada lala wareegayo, ama iskuulada lala wareegayo, ama maxaabiista meel walba laga soo deynayo, waxaan idiin ballan qaadayaa qabiil soo deyn kara inaanu jirin. Waxaan idiin sheegayaa halkan inaadan sharaf ku yeelanaynina haddaanay jirin dowlad sharaf leh oo dalkiina joogta. Hadafka dowladnimo iyo doodayda marar badan Soomaali waan u soo bandhigay. Inta aan idiin sheegay ma ahan inaan anigu idiin sheegay keliya. Wasaarada walba iyo hay-ad walba oo xukuumadda ka tirsan usbuuc walba shir bay leedahay ka horreeya golaha wasiirada. Mid walba hadaf bay leedahay ku salaysan wixii aan idiin sheegay. Shir walbana anigaa fadhiya. Afartaas haykaloo waaweyn, wasiirada iyo wasaaradaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska madaxweynaha, hay-adaha kale oo madaxa bannaan, kulligood waa fadhiyaan usbuuc walba. Macnaheedu waxay tahay wasaarad walba waxaa la garanayaa, waxaa lagula xisaabtamayo hadda iyo inta laga gaarayo waqtiga 2020-ka oo ah meesha ay ahayd 4 sano madaxweyne farmaajo loo igmaday. Waxaa intaas dheer marka shaqadaasi waxay leedahay qaab loo dabagalo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha yaalla oo madaxweynuhuna uu ogyahay. Waan ognahay wasaarad waliba meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo, xoog baa la geliyay waqtigaas isagaa oon dalka joognay inaan soo gaarno, inaan leenahay hadaf qoto dheer ku salaysan oo dunidu ay aqbasho inay hal albaab ka soo gasho. Hadafkaasi wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo. Si looga dhabeeyo marka, waxaan rabaa inaan qeexno waa maxay dowladdu. Dowladdu waa idinka. Dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dhaqankii aan ku soo daalnay oo ahaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo, in dariiqa khaladka iyadoo lagu socdo weli la aamuso, dhexdhexaad lagama ahaan karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashii gabdhaha soo koray iyo kuwa naga dambeeya, dunidu waxa ay maraysaa in caruurtooda dhalan doonta 100 sano soo socota ay dhaqaale meel u sii dhigaan. Annaguna waxaan waxbarasho siin la'nahay iyo caafimaad kuwa hadda noo jooga. Sababtu waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne haddii la doorto ra-iisul wasaare uu magacaabo, xukuumad uu sameeyo, in dalku barwaaqo galayo. Dowladdu waa annagoo iskaashanay. Waa gobar Soomaaliyeed oo lagu soo koriyey wadaninimo.
كبر بارتي وحكوسو بارتي يدون دل كي يدتجين أتاعن إن الدكتور نقطة دل كون نقطة إسبيتال دس وشيخ سوماليات أو يراها أنا يا أقدر كونو برواقع جلايا ومدن كبر عروجي وأذاي سوماليات أو دل يراها يراها إسكت دا يا قبيلة دا يلا لشكر وهاي سوماليات أو ترى هذا أنا يا سو أرجن الطريق حما ميالي إنه قبل يال يعلو شو السقشتيا دولة نمدو وصومالي ترى هذا صومالي نمدان ربنا دولة نمدو وصومالي ترى هذا وكود دال نسيد هوري وحن ربنا شرفت يا كرامة ومدو صومالي دلن سؤال أنيقو آد أقدرين هيا إن تهين جالية ذي أن دبدكو أركي تن إسوق دوبا هذا وحن ربا إن حساب جلسان دلكي نمحا يعان كجيسة تنسي دبلوغ رسو إنت أنيقو أنجوغنو حكمك وحان دين بلن قادة يا إننا نقبل الدونين إننا العبسيو إننا نقبل الدونين دريق السحدة أننا لك اللحي إننا نقبل الدونين إلا إرادو نلاش قيستا ديك لو إذن كردين إنتا أن أنه مدحظا نهاي أنيقو كواد لايا كيغا يكن مدحوينها وحان دين شيء دونا شرفت أن رادين إنه كمر رادين إنه قبليال وعنك الرادين إنه شعبك الصومالي دوما تنتهي.